رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أخوتي في العقيدة، إن موضوع عيسكو ديدو نهدي الإدمو إنه وحكنا لنا والمنافقون وخطرهم على الأمة نفاق أي منافق انت مركا أنك ورما إنه أقوه الرين وحنوك ورما إنه سيان إنه قد يرانه سيان نفتين صفاتك يا علاماتك يا أستامها يا تلمامها يا سمد اللغو يقانه ددكا سيلو نسبي نفاقا نقد يرانه si aan u helo xasaasiyadii ama dareenkii ay lahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waka imaam albukhaari fi saxiixi baab buu ku soo aroorinayaa baab khawfu lmu'min min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Dabeetana wuxuu ku bilaabayaa baabkaasi ibnu abi mulayka taabicigii la odhan jiray waruu ka soo naqlinayo. ابن أبي مليكة هو تابع معروف رقي صحابة بدن سو قاعدية وحلية أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه، ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل. تابع قاسي ابن أبي مليكة اللي هذا وحلية وحن سو قاعدية صدن كم إذا صحابة النبي محمد عليه الصلاة والسلام oo dhammaantood nafahooda nifaaq uga baqaya waa saxaabadii nebi Muxammed calayhi salaatu wasalaam oo iyagu lafahooda uga cabsanaya nifaaqa. Mid odhan jiray ma jira buu leeyahay iimaanka Jibriil iyo Mikaa'il baan leeyahay aniga waxba iga xumaan maayaan cid rumaysnaydi ma jirto. Saxaabadu siday nifaaqa uga baqayeen waxay idinkaga filan axaadiistii soo aroortay xadiiskii Xandala صحيح كو يالي اما حديث انس بن مالك ورنا اياه اما حديث ابو هريره ورنا اياه لبدا بو تصحيحين يا شيخ الالباني في سلسلتي يعني بعض الالفاظ ذا سوق هذا انا مثلا انس بن مالك ورنا اياه وحلي صحابه دي النبي عليه الصلاه والسلام با كسو صبح رتي من النبي قال ان هره دبتنا وحي دادن هلكنا ورب الكعبه الهي رسولك سيواه هلاك سني يقول دارنا اياه nebigu wuxuu ku yidhi wamaa daak, maxaa keenay ina halaagsantaa, dhibto maxay tahay? Qaaluu annifaaq annifaaq bay ku yidhaahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo munaafiqnimaa jirta. Nifaaqu marna waa nifaaq qalbiga dega oo diin la-aana oo gaalnimo ah oo aynu ka warrami doono, marna waa nifaaq camaliya oo qofka waxa qalbigiisa ku jira iyo acmaashiisu ay in badan iswaafiq weydo. Saxaabada waxay ka shakisanaayeen markaasi inay saadiqiin dhaba noqon ka riwaayaan armay taasi dhacda. Dabeetana waxay dhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, maxaa jira markuu yidhina? Waxay dhahdeen nifaaq. Qaala lastum tashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa anni rasuulullah. Umiidan shahaadada qireen buu nebigu yidhi inuu alle subxaana wa tacaala keliga ka xaq lagu caabudo yahay annaan ilaahay rasuulkiisii ahay. Qaaluu bala, waa qirsannay bay dhahdeen midhkaas. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi laysa daaka nifaaq, haddaba kanaa ka cabanaysaa? Man haddaa caqiidadaasi sugan ku sugantiin munaafiqnimo maaha. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik markale haddana u yimaadeen su-aashii bay sidii ugu celiya halaknaa warabbi lkacba, nebiguna jawaabtii buu ku celiyay war miyaydan ashahaadanin, may waa shahaadada waa qirnaa bay idhaahdeen, warkaasi nifaaq maaha. Mar saddexaad bay haddana nebiga u yimaadeen buu leeyahay Anas ibnu Malik,
iyagoo nafsi ilmas'ala u tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamayay inaanay sidani nifaaqnimo ahayn. Dabeetana markii dambe waxay yidhaahdeen, yaa Rasuulallah, innaa idaa kunnaa cindak kunnaa calaa xaal. Ilaahay rasuulkiisi iyo markaanu adiga kula joogno xaalad baanu ku sugannay. Wa idaa kharajnaa min cindik hammatna dunyaa waahluuna. Markaanu si adiga kaa tagnabay leeyihiin waxaana mashquuliya adduunka iyo reeraha iyo waxan baanu ku mashquulnaa. Wakuu nebigu markaa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, low annakum idaa kharajtu min cindi takununa calaa mili lxaali aladii takununa calayha cindi lasaafaxatkum lmalaa'ikatu fii turuqi lmadiina. Yacni waxaad dareemaysaa in saxaabadii nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam ay lafahooda uga shakisayin markaa nifaaq. Idan qof kalena aamin markaa kama aha. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican markaa u fahmno sifaatka nifaaqa iyo calaamaadka lagu garto si aynu uga dheeraanno, si aynu walaaladeenna kale ugaga digno, si aynu munaafaqa dhabtaa u arki karno, si aynu barano siduu nebi muxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam, kuwa sifaatka kani ay ku cadaadaan. Ibnu abi mulayka saxaabadu soo gaadhay uu leeyahay, soddon baan soo gaadhay saxaabadii nebiga oo nifaaq ka baqaya. Dee kuwa wax ka warin jiray waxaa ka mid ah caaisha, asmaa bintu abi bakar, ummu salama, cabaadalladii afarta ahayd, abu hurayra, cuqba bnu lxaris, almiswar ibnu makhrama. Saxaabadaha waaweyn ee jilladaabaa ka mid a kuwa soo gaadhay ee wax ka wariyey, kuwa da ahaan ama wakhti ahaan la noolaana, dee cali iyo sacd ibnu abi waqaas iyo rag waaweyn oo badan oo kale ka mid ah, sidau xaafid ku soo naqlinayo. waxaan markaa uga jeedinaa mas'alada tan marka aan ka warramayo. dadku inta badan markay wacdi dhegaystaan cid bay ku asteeyaan oo iskaga sii calaamadsadaan. marka koowaad, cidda aynu calaamadinaynaa inay noqoto lafaheenna inaynu badbaadinno oo ka badbaadinno waxa aan sheegi doonno ee qur-aanku uu tilmaamayo. nifaaqa asliyan waxyigu markuu soo degay ama dadku amaam alwaxyi saddex qaybood bay yihiin. qayb badheedha oo ka badheedha inay ilaahay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala, shareecadiisa iyo diintiisa toona aan rabin, gaalo la yidhaahdo oo mowqif la garanayo sariixa oo cad taagan. qayb kale oo iyana ka badheedha oo rumaysan ilaahiyo rasuulkiisaba siran wa baatinan wa daahiran si walba u rumaysan oo iyana ka badheedha inay qaateen waxyigii xagga alle uga yimi subxaana wa tacaala, iyo qayb saddexaad oo iyagu labada qolaba u sheegtay inay ka tirsan yihiin. hadday kuwan la joogaanna la maca, hadday kuwan la joogaanna la maca, aan lahayn jur'ada ama awoodda ah inay mowqif cad istaagaan oo waxa ay rumaysan yihiin ay ka badheedhaan, ama gaalnimo ha noqoto ama islaamnimo ha noqotee. qur-aanka ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa kooxdani bini aadamka kooxda ugu shar badan inay tahay, gaalka munaafiqa ka xun, waayo aakhira isaga ka boos hooseeya. ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. naarta waxaa loo kala cadaab kulul yahay sida loo kala hooseeyo. ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa inay gelayaan fi darki alasfal, halka ugu hoosaysa naarta inay munaafiqiintu ku jiraan. idan munaafiqiintu waa duul gaalnimada ka hooseeya, laakiin bulsho ahaan ka tirsan mujtamaca muslimka. idan bulshada muslimka qayb ka tirsan oo gaalka ka liidataa jirta, qur-aankana astaynayo sifaynaya waa dulkaasi munaafiqiinta la yidhaahdo. nifaaqu aslu lkalima culamaa iluga qaar ka mida waxay tilmaamaan wuxuu ka yimi min nafaqaa ilyarbuuc. nafaqaa ilyarbuuca waxaa lagu tilmaamaa bahashan walada la yidhaahdo gadkay qodoto. waladu waa xayawaan yar oo bannaanka iskaga nool, god bay qoddaa, dhan bay af uga yeeshaa, dhanka kale dahaadh yar ama ciid yar bay kaga tagtaa. dabeetana wale haddaad erido uu godka xaggan ka galo aad tidhaahdo daba soco, xagga kalun bay madaxa ku dhufanaysaa, way ka boodaysaa, xagga kale waa ka bixi karaysaa. aslu lkalima waxay ka timi baa la yidhi min nafaqaa ilyarbuuc, waa kuwan dee nafaqa lagu tilmaamo tunaliskan ama godadkan la maro.
kaanamaa uu yahay munaafiquu kaa xaggan intuu ka galo xagga kale ka baxa, kooxdaana kama tirsana, kooxdaana kama tirsana, qolana daahirku uga tirsan yahay, qolana baatinku uga tirsan yahay. Waa waladaa godka inta xagga gashaxa marka la ysidhaahdo qabtana xagga kale ka bogadaysa. Idan qaybtatani waa qayb abuurantay amase samaysantay cahdigii Madiina, bale waa dad Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam, bale waa dad majliska Nebi Maxamed soo fadhiisanayay, bale waa dad intay nebiga u yimaadaan lahaa waxaanu qiraynaa inaad ilaahay rasuulkiisii tahay. Haddana warkaasi aanu xaqiiqa ahayn. إلهي بقرآن كو تلمام يوحلي إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله. إلهي وحو الشيخي سبحانه وتعالى ينقو الرمية نبي محمد بقال لي مركي منافقين تكوي ما دام حليه نشهد وحن نكمر خاتك عينا حيك مرخاتك عينا إنك لرسول الله. إن إيا اللام إيا أدوات التوكيد كانت أورور صدين أي وحي لين وحا نكمر خاتك عنا إن إلهي رسول كسيتي نبي محمد بي الله خطابة يعني الله هضل يان يقول الله تشوغانا وحي شيغا يان إن الرميسي نبي محمد إنه إلهي رسول كسي إلهي بس سبحانه وتعالى وركو ذا بينين أيه. لكن انت وركو ذا لبينين waxaa la tilmaamayaa hadalkay horta sheegeen inuu isagu dhabiyey laakiin iyaga odhaahdoodu inay beentay. Wallahu yaclamu innaka la rasuul baa ilaahay yidhi. Masaladaas iyada muran kuma jiro oo ilaahay waa ogeyay subxaana wa tacaala inaad ilaahay rasuulkiisii tay. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, waxaa kaloo ilaahay ka markhaati kacaya munaafiqiintu inay beenaala yihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan bulshada aan ka waramaynaa ma aha bulsho daba joogtay, waa bulsho Nebi Maxamed la noolay, waa bulsho majliska Nebi Maxamed fadhiday, waa dad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku leh. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii. Sida awgeed waa qayb ka tirsan mujtamaca muslimiinta ah. Qaybta tani cahdigii maka may jirin, waayo muslimiintii maka joogtay. Xaaladii ay ku noolaayeen may ahayn dad itaal leh oo ama wax laga rajeeyo ama laga cabsoodo ama dadka muslimiinta abaaba dhib ku jiray. Laakiin waqtigii Madiina, gaar ahaan Badar gadaasheed, ayuu nifaaqu aad u soo caan baxay. Markay guushii muslimiintu muuqatay iyo dadku inay xoog yihiin, ayuu nifaaqu soo caan baxay, iyagoo isugu jira qaar hunguri wado, qaar magac iyo maamuus doonaya, qaar raba islaamka inay la gooyaan, nooc walba isugu jira. Munaafiqiinta qur-aanku uu ka waramay caanka waxaa taqaan inuu ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo ka mid ah labadii nin ee da'ahaanba waxaa la yidhaahdaa Ansaar. Dagaaladii dhex maray nin weynba kamu tegin baa la yidhaahdaa. Wax odaya bay culamaa taariikh qaar ka midi sheegaan, laba nin baa Ansaarba waayeelba ku hadhay. Labada nin waa Xandala Ghasiil Almalaa'ika, ninka la baxaya bihi Abi Caamir Alfaasiq, Abi Caamir Arraahib ninka la odhan jiray, midna waa Cabdillaahi ibnu Ubay. Waayeel maka labadaasaa ku hadha la yidhi Madiina, waayeel labadaasaa ku hadhay. Ragga inta kale dhallinyaray heede Madiina jooga, dagaaladiiba waayeel ku madhay. Markii la heshiiyeyna waxaa la yidhi aan waayeelkeenna madax ka dhigano Cabdillaaha la gartay in saltanad iyo maamuus iyo magac loo yeelo, iyadoo Cabdillaahi taajkiisii suldaannimo la tolayana Nebi Maxamed baa soo galay calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo dadkii qiyaade iyo diin cusub bay raaceen. Cabdillaahi ibnu Ubay nifaaqisu nifaaq siyaasiyu ka bilaabmay bay dhahaan, wuxuu arkay kursigii madaxnimada ee Nebi Maxamed ka qaaday. Sida awgeed intii hore uu isgeejinayey, markii dambe uu arkay in islaamkii guulaystay xoogaystay Badar dabadeedna, isna daahirka qolada islaamka ka sheegatay ayuu ka mid ahaa. Waxaan ka waramayaa marka waan jeclahay nifaaqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramayo quraan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga waramay.
ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodayay nebi muxamed in dadka inta munaafiqiinta inta waxyi loogu sheego la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, iska ilaali. Waxay culammadu yidhaahdaan waqti dambe ayaa waxyigu nebiga ku soo degay midhadh ka mida munaafiqiinta loo sheegay, isna uu Xudayfa oo qudhow sii sheegay, Xudayfa ibnul Yamaan saxaabigii la odhan jiray. Laakiin baa la yidhaahdaa intii ugu badnayd munaafiqnimada ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan buu ku asteeyey iyo sifaat. Culamaa tarbiyara ka mida waxay tilmaamayaan mas'aladaasi waxaa ku jira bay leeyihiin injiilka dambe muslimiintu waxay ku dhaqmaan ay helaan. Oo haddii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uun inta munaafiqiinta magacyadooda loo sheego, innagu maanta munaafiqiinta saynu la dhaqmi lahay, see lagu garan lahaa? Innaga ila waxyinay inoo iman maayo magacyana ma hayne, see lagu garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asteeyey si dadku u wada garto. Qur'aan aad u tara badan baa ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suuratu lbaqara in badan oo ka mid a ilaahay kaga warramaya, suuratu tawba, suurati lmunaafiqiin, axdaas tiro badan boo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waqhtigiisii dhacdaa ilaahay kaga warramaya. Ghazwatu uxud, ghazwat alaxzaab, ghazwatu bani nadiir, bani lmustalaq, xaadithatu lif, ghazwati tabuuk, qur'aanka ka warramaya ghazawaadkaasoo dhammi munaafiqiin buu tilmaamaya. waxaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa munaafiqiintu khatartooda waa nimankii awooday nebi maxamed ciidan uu wato gebigiisuba 1000 qof ah inay 3 dalool oo dalool la kici karaan, yacni taasiirkii bulshada ku lahaayeen. Nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ghazwatu uxud 1000 nin buu la soo dagaal tegey, iyadoo uu nebiyay oo rasuul yahay oo qaa'id yahay oo sayidulbashar uu yahay oo rajul xakiima caqli badan fatana bulshadiisa yaqaana garaad badan islamarkaa risaalad iyo waxyinimo wata, ayay waxay awoodeen 300 oo ciidankiisa ka mid a inay cidlo ula kacaan. Nimaan nebi maxamed ahayn markaa maxay ku samayn karaan? Hadday awoodaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii inuu 300 kaxayn karo, waxaad garan kartaa khatarta dadkani ay leeyihiin inta ay gaadhi karto amase inta ay leekaan karto inay umam dhan halaagi karto. Sidaa awgeed baa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya qur'aan tiro badan. Mathalan fi suurati albaqara markii mu'miniinta laga warramaya 4 aayadood baa ilaahay sifaatka mu'miniintaba ku tilmaamay. Alif laam miim marka laga tago 4 aayadood ee ku xiga ayaa ilaahay mu'miniin ku sifeeyey. Gaal markii laga warramayay 2 aayadood baa ilaahay ku sifeeyey, 2 aayadood oo kaliya. Waayo labadan kooxoodba bay culammadu yidhaahdaan waa dad la garan karo, astaantoodu ay caddahay, waa dad aan midabaynin, waa gaal gaalnimadiisa la garanayo, muslim muslimnimadiisa ama mu'minnimadiisa la garanayo. Ama munaafiqiintu waa dad midabeeya, subaxba dhinac u eeg, galabba dhan jooga, waa qof aanad astayntiisa iyo tilmaamtiisa si toosan mar qura wada garan karin. Sida daraaddeed baa 13 aayadood ilaahay uu ku asteeyey. 20 aayadood ee ugu horreeya marka laga warramayo alif laam miim marka laga tago 19 kale, 13 aayadood oo ka mida baa lagu asteeyey amase lagu calaamadiyey munaafiqiin. Taasi waxay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan sida uu munaafiqa iyo astayntiisu khatar u tahay ee loo dareemi karo, sida uu googoyn badan yahay marba meel uu taagan yahay. Markii kooxahoo dhan la asteeyey ayaa ilaahay subxaana wa tacaala dadkoo dhan u yeedhay oo layidhi yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum, war dadow dhammaantiin isku darsamo, war ilaahay ka baqa, layidhi ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ucbudu rabbakum. Waxaan uga soconnaa maxaa intaasoo aayadood oo qur'aana loogu tilmaamay, waxaa loogu tilmaamay baan leenahay in innaga wax layna baro. Idan waxaynu u baahan nahay markaynu munaafiqiin iyo khatartooda ka warramayno, intaanan khatartooda sharxin iyo sida loola dhaqmayo, inaan in yar eegno munaafiqa iyo qur'aanku siduu u asteeyey. Waayo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija allahu adqaanahum walow nashaau laaraynaakahum falacrafthum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum.
ilaahay wuxuu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayaa dulka gaaleed haddaanu rabno waaba ku tusi lahayn baa ilahay leeyay kuwaa munaafiqiinta ah. Laakiin waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta wuxuu ku garanaya inay tahay warkooda iyo ficilkooda iyo aqwaashooda iyo qaabkay u dhaqmayaan. Marka waxaan rabaa sifaatkooda qaybo ka mida midhadh inaan tilmaamo, waxaan u tilmaamayaa midhadhkaa sifaatka ka mid a nin waliba inuu naftiisa eego uu hadduu waxa kani wax kaga sugan yihi inuu iska suuliyo uu ka fogaado ka dheeraado, walaalkaaga kale aada uga digto. ilaahi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu sifeynayo sifaatkay caanka ku yihiin waxaa ka mid a, waxay caan ku yihiin inay jecel yihiin in muslimku jabo, islaamkana laga guulaysto. waxay caan ku yihiin baa qur-aanku tilmaamaya inay farxaan markii ay arkaan goob muslim ku jabay. guusha gaaleed iyo ay ku raynrayn bilaabaan markay arkaan. haddaad sifadaa iska dareento aad aragto meel muslim ku jabay adigoo faraxsan, waa sifa min sifaati almunaafiqiin. ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyay in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadnaa amranaa min qabl wayatawallaw wahum farixuun baa ilaahay leeyay. qul lan yusiibana ila maa kataba allahu lanaa huwa mawlaana wacala allahi falyatawakkali lmu'minuun. haddii wanaag idin hela baa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, oo muslimku uu guulaysto dadka ka naxa waa iyaga baa ilaahay yidhi tasu'hum. haddii xagga allaba masiiba idinka haleeshana waxay odhanayaan waa arkaynay waxaasoo annagu waa ka tabaabushaysanna, waxay jeesanayaan baa ilaahay leeyay iyagoo weliba faraxsan. idan muslim jabkii gaal baa ku farxa, muslim jabkii munaafiq baa ku farxa. haddaad markaa aragto dad islaam u nisbo sheeganaya haddana meel muslim lagu jabiyey raynraynayo farxaya oo u arka inaan wax weyneba dhicina qolaama mutadarifiin ama caynkan adama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin, ilaahay baana ku asteeyey. idan haddaad astaantaa isku aragto waxaad garataa bale inay kuu soo hoyatay, aada u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso. waxaa qur-aanku ku asteeyey munaafiqiinta markuu ka warramayay alle subxaanahu wa tacaala inay yihiin dad quluubtoodu ay la jirto cadowga muslimka, walaalnimana u dareemaya ninka gaaleed, colaad iyo xumana u haya ka muslimka ah. ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo nebi maxamed tilmaamaya wuxuu leeyay alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum wala nutiicu fiikum axada abada wain qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuu macahum. ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala alam tara, miyaad arkin baa ilaahay leeyay, ma ogtahay? ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim baa ilaahay yidhi, kuwa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin walaaladood baa ilaahay yidhi. yaa u walaala munaafiqa yaa walaal looga dhigay? rabbulcaalamiin baa qolo walaal uga dhigay. muminiinta waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, amaa munaafiqiinta waxaa la yidhi yaa la walaalaa, yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab, waxay ku oranayaan walaaladooda ahlu kitaabka baa ilaahay yidhi. idan waxay rumaysan yihiin mabaadiid iyo aragtida ay wadaan ahlu kitaabka iyo inta gaale la socota, waa astayn ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asteeyey. ilaahay wuxuu leeyay qoladaa waxay ku leeyihiin haddaa laynu khrujtum lana, idinkaanu ma ciinanay, si walba idinkaanu idinla soconna. waxaa ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayaa munaafaqa calaamaadka lagu yaqaano inay ka mid tahay dadka gaaleed inay weli ka dhigtaan. weligu waa ciddaad u nusrayso, u gargaarto, walaalatay, jeceshay, inuu guulaysto aad jeceshahay. kuwa muminiintaana ay neceb yihiin. ilaahay baa wuxuu qur-aanku ku leeyay bashir ilmunaafiqiin biana lahum cadaaban aliima, waxaad ugu bushaaraysaabaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa munaafiqiintii inay leeyihiin cadaab waxlaxwiya. oo waa kuwa kuwani
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فين العزة لله جميعا إلهي مؤمن كوحك منافق سوحك أستي الذين يتخذون الكافرين أولياء وكو قال دولك كدغن يبا إلهي من دون المؤمنين ومحيو كدغن أيبتغون عندهم العزة با إلهي مقولي الشرفتي مقعي الرين رين بين كل رادين أيام بالله سبحانه وتعالى إذا وعلامتك لي وإلهي سبحانه وتعالى وكنت المام يا قرآن كمركو أستيني إنما كي منافقين تها علامتك قال لك كنت المام يا قرآن كو شيغ يا وحا كم ده عيد ضدك مسلمين تها أسماء حن حنية وحلم ده الله بحية وكي إلهي له سبحانه وتعالى يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل من الأذل؟ وأهل الإسلام كي أي كسفين يا إذن أنت أصوى أستوان إسراعي هل مدين كشيك كرنا أو أه لبدا الصف صف كأي ربان نقول استو قوشي سأي كفر حيان أي أهيلين أي ولا لين أي لا صعدا وصفا قال هذا بالقوة المام مع ذلك وحي لتشو كانوا يكتر سينا وبرشادة مسلم كان برشادة مسلم كان ولا دقين صف كان ووصها نيه رساد إيه تاغير إيه وحوال بابوية أستان كلو حوق لبا قرآن كوكو شاك وحكم ده إلهي وحول الله سبحانه وتعالى أن من كان علامات كالقوة يقال أنه حكم إذا هدي إلهي الشرعي صلى الله هذا القاضة إن إلهي إلا الراعه لقى حكم يشو استقى لقى الدنبي وحي سماء للراعه مسألة سوى كد برشيدين يعني ومدك تاقيا دات كان وحي سكد يعني كعليا وكوعيا وحي الرالي كوين مسألة وحي عكس جيدا يكفر أحسين ما قاعد دونان مركها وبحيان ما هو عكسية عقوش بشر كوحي حيري سيتشي ديسي أي اسم هوط إلهي وحو الشرعية يجدي مرّبان بنا آدم كو عقل جيسا وحي وككينا وجدي أم حير قبيل هالوشة أم حير دولة هالوشة أم حير يونيتد نيشن هالوشة أم حير كوهو صيمت كسر ريمت كدب يوحو دوني يابان نخده وحي بشر وأروريين حقي سيقول ليرين ينبه إلهي لي إلهي وحكو تلمامي يعني علامات مرافقتي مركز إلهي قرآن كوحكو لي ألم ترى إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا إلهي وحليه سبحانه وتعالى ميانة أركينين كوى الشيغان أيه أركود الزعم بالغدغي يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل كوى الشيغان أيه إن الرميين وحي أدغى لغو سودة شيء إيه رسوشي هرب وحي لغو سودة شيء وهم حي قبان أيه وحي الربان بأي لهي إن حكم كردك تان طاقوت كي يوركي يدو إلهي وفرين باب كاكا قالوبان لكن شيطان باللوميتان فقلومي يبا إلهي ما هو أستانا مركا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول هدي الله يدهدب إلهي وارؤك علي إلهي سبحانه وتعالى وحسود تشي النبي محمد وحي وحي يا الله كان قال يا راعة هدي الله يدهده إلهي وحي رأيت المنافقين يصدون عنك الصدودا وحاد أركس منافقين تي ومسألة كتشي سنة يديدا عرريا إذن هذا دركته بلشك دي ديسو كفي جيسا وار إلهي أن راعنو وصفك من الصفات كمنافق الغوية قانا الرسمي قا وصفانو باهن ناي مركاسي إنا نسكفو قينو أو أه هدي إلهي رسول كيسا لغوية دينا نديدين مسألو لبا صدح أفرشان لباتان كنتا وحي دوني سبحان نغطو إلهي رسول كي هدي لغوية روحي كيمي إن أنا تكون مد حدا يجينو كشيء سنين هداك كشيء سته وحين قرن سائنا دي على تيس فكم إذا صفات كنفاق منافقين تصفات كو قرآن كو كسفة وحكم إذا
inay yihiin qaybo ka midi duul tahana muuqaal ahaan dadka markay soo hortaagaan jidh ahaan dhisan, hadal ahaan hadal deeqsiinaya, dadka u sheegaya inay khayr iyo wanaag wadaan, waxay rabaan inuu islaax yahay. Laakiin hadday jeestaan iyo markay tagaan bulshadii markii lala hadlay saasaa loola hadlay, laakiin marka asxaabtoodii ama gaaladoodii ama kooxdii laysku mabda ahaa loo tago, warkii ka gedisan baa la akhriyaa. Mar labaad waxaa la yidhi marka ay hadlayaanay wax sheegayaan sidan bay wax u wadaan. Haddiise madax laga dhigo oo iyaga arrinka loo dhiibana, wax walba waa gundhaban baa ilaahay leeyahay, fasaad bay ku gundhabaan, waxbaba ma nooleeyaan. Idan marka hore aanay wax haynin waa warramayaan, khayr bay ka warramayaan iyo wax walba in la islaaxinayo. Markayse iyaga gacantooda soo gasho, dad iyo xoolaba waa halaagsamayaan. ilaahay baa qur-aanka wuxuu leeyay waa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wayushhidu allaha calaa maa fii qalbi wahuwa aladdu lkhisaam. Dadka qaar baa ka mida baa ilaahay leeyay warkiisu uu ku cajab gelinayo, oo dadka caliimu lisaanka bale dad dood badan oo doodiyahana aladulkhisaama, dad dood badan oo warkiisa markuu sharxayo si fiican usoo bandhigi kara. Laakiin ilaahay wuxuu leeyay waidaa tawalla min alwilaaya aw min atawalla iyo alicraad kaa doontaba kaki, haddii ay madax noqdaan ama haddii ay jeestaan oo meeshii laga warramaya ay ka tagaan oo meelahoodii gaarka ah ay tagaan, ilaahay wuxuu leeyay sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha waalnasr wallahu laa yuxibu alfasaad. Shaqaday markaa u dhaqaaqaan waxa weeyaan baa ilaahay leeyay inay dhulba fasahaadiyaan oo ay xarth iyo nasl, taran iyo beer iyo cid walba inay halaagaan baa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad baa ilahay yidhi, ilaahayna fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu ittaqi illah, markaa dambe uu wax wada haddii la yidhah war ilaahay ka cabso, xaggaad wax ku wadaa, akhadathu alizzatu bilithm fahasbuhu jahannama walabiisa almihaad, isla weynidiiyo kibirkaa qaado oo dadka wuxuu arkaa dadaan waxba garanaynin ama wax badan, wuxuu arkaa fasaadkiisu inuu islaaxiyey. Waya ilaahay baa wuxuu leeyay waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu innamaa naxnu muslixuun alaa innahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun baa ilaahay leeyay. Haddii la yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay leeyihin annagu waxaan wadnaaba waa islaax. Xoogaagan dadkee lalaynaya waxa kan waxaa looga jeedaa in nidaamka lagu dejiyo, arrimuhu inay dhagdhag noqdaan ayuunbaa loo wadaaye. Adigunbaa angalka qalloocan wax ka arkayaa lagu leeyahay, adigaa meeshaad wax ka eegaysaa meel qalloocan tahay ee indhaha fayo oo caafimaadka qabaa wanaagaan wadna way arkaan. Dadka bukaan arag bay ku leeyihiin, indhaha bukaan arage wixii caafimaad qabee fayoobi way arkayaan waxa islaax iyo wanaag la wado. ilaahay baa wuxuu leeyay alaa innahum hum lmufsiduun, innahum hum almufsiduun. Alaa war hooye adawaatu tanbiih baa ilaahay ku isticmaala. Dabeetana ilaahay wuxuu leeyay innahum hum almufsiduun, iyagu keliyunbaa abaa ilaahay leeyay ahlu fasaadka, kuwa wax fasaadiya waa iyaga. Laakiin waxba waanay garanayn, waxba waanay dareemayn baa ilaahay leeyay, dareenkaa lumay. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa min calaamaati nifaaq inay ka mid tahay dadka ahlu iimaanka ee ilaahay rumeeyay inaad u aragto masaakiin aan aqoon lahayn badan wax badan garanaynin, sufaha maangaabiyo garaad laawayaal. dabeetana ilaahay wuxuu ku leeyay waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, haddii la yidhaahdo war dadku siday ilaahay u rumeeyeen idinna ilaahay u rumeeyo kibirkan iyo waalidan ka daaya, qaaluu aan nu'minu kamaa aamana sufahaa bay leeyay, ma waxaad naga rabtaa inaanu yeelo dadkan maangaabyada iyo dadka waxma garatadii siday yeelaan, masaasaad nala rabtaa bay leeyihin. ilaahay baa wuxuu leeyay alaa innahum hum usufahaa walaakin laa yaclamuun, iyaga safiiha baa ilaahay yidhi, maangaabyadu waa iyaga laakiin waxbaanay garanayn baa alla leeyay subxaana watacala. Oo goormuu maangaab garanaya hadde inuu maangaab yahay, daabuu maangaab yahay siduu u garan inuu maangaab yahay. Waxaa qur-aanku inoo tilmaamaya sifaadkooda inay ka mid tahay mu'miniinta meel ay joogaan ama muuqaalkoodu joogo markay yimaadaan inay muujistaan aragtida inay la mid yihiin. waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanna
لكن وحهودي وحهودي مركب بحانا إذا خلوا إلى الشياطين قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون مركو ورك الضدك الله أضليه شرعي الديني يا الرمي ورك سك ورمي خير بك ورمي إيمان بأنه قادة نك ورمي لكن كوحهودي مركو تقبى إلهي لي وحورنا يوروا عيار المان قابي أذن يدتك وحشيقي يما وحاسد ابنك ما هبولي وحيلت حيلتك سياسيك كميد أبولي وحبضن كماها هذه الصفات مركا انت المامنة يعني القرآن كصفات آد أترى بضن بكت المامية وحكم دينيين دطح مها كباقة وانسمها كباق المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إلى يوحد المامينيين دطح مها دط كفرة فساد كي الرذي لدى إيا وحل لتي خلاق حمد إيا وحاسي ونظام الحرية والله فافنا إياه وأوضعا معروف كسوى خطر ما يشاء وحباك وشرا وحباك سوى سعودا لليه وحي معروف إيضا عكت على صاري ولا الريبية وحي سفسادي يقوى مباح ولا سيدينية إلهي وحكوت المامية سبحانه وتعالى إن الصفات كوضا كم تهي ويقبضون markay xoola joogto wadad hunguri badan ba ilaahay leeyahay waxa uu inta u badan qaataan bay rabaan marka ay bixin joogtana wadad gacmaada go inaan waxba ka bixin bay rabaan isagu waxba inta qaataa inaan shilimo ka dhicin ay doonaya marka say ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa yu'tu minha radu wa illam yu'tu minha idahum yaskhatu wadad markay wax bixin iyo sadaqo iyo wax bixin joogto rabaan wax la siiyo idan راعستك الراعة هل كاس وحكم غليا هداد وحسيسه ومعك والرالي انت وحقادنا ايو لكن هدي اللي دادت ما تولغا يرى مارما قولك هاي يرى نبدا باكرتا مركاس ودودا يا بي لهي لهي سبحانه وتعالى مركاس عرض بلا بي اذا مواداد هنگوري بدا وهانتي مركا ماشا تالنا هنگوري لتاقن مركا الله عن وحجرين اما انسيقا وحلو ديبنا عيبين بدن با إلهي ليه لمزي وهذا عيبين بدن وهذا كو عيبين إياه وحبهن لان يكن وهذا هذا وحبهن تايه وحل لدي يقبضون أيديهم قعمها بوحرا بسط اليد ما يغاني قعن تود وما في السنة إذا ومن صفات النفاق هذه صفات مركا عن تلمام يوحى عن ربا إن أنا أني لنا أدنى أنا دي لنا ويوا علامات كم إذا علامات النفاق النفاق نو قيب قيب سما مرنا وكي قلب قد جي قال لمضاها مرنا والنفاق عملية نفاق عملية وكون نبي محمد عليه الصلاة والسلام كنت المامي آية المنافق ثلاث منافق علامات كالغجر تواصدح أما أربعة من كن أفر منك كس جنب النبي محمد عليه الصلاة والسلام إيه أفر تاسي سوي ما دوا منافق برحترا أنبي اسمرين ninka mid ka mid ah laga helaana khasla min khisal nifaq ba ku jiray buu nabigu yiri qayb ka mid ah qaybihi nifaqa nifaq amaliye culimadu marka ku fasiraan idan marka aan ka warwarsanahay nifaqa in leenay saxaabadii nabi maxamed ba alayhi salaatu wasalaam wa radiyallahu anhum ka warwarsan macnaheedu waxa weeyaan nifaqa amaliga inaynu ka dheeraano كعقدنا كفغانو مركا ان كورميو صفات المنافقين ومجيدينا عد على مدسانو استيسان وحانو جيدا قف كاستو او مؤمنو اهل ايماني انو اسكو داينا وحا كان كفيد مو كتوبت كينو انو اسكو داينا انو يلان علامه الهي كو نارته هلكا و هوسيه غليا الى هاين ان احنا ديغنا لا هلين ان انو اسكو داينا انو كفغانو سدرادد با الهي سبحانه وتعالى وحنوت الماميا ودول دار بدن باليري ahdi gan dambe waxa macruufa madaxda waa la dhaariyaa waxan waa la dhawaa nidaam gaaleedka way muslimiintu waxba may dhaarin jirin madaxna lama dhaariyo cid kalena lama dhaariyo qofka muslimka hadii meel loo dhiibo wuu hayaa laakiin nidaamka gaaleed baa yaqaana qofkan gacanta taagaya la dhaarinayo dhaari iyo waliya billun baa waqtigan dambe la tiro badiyay calaamatu nifaaq ilaahi wuxuu ku tilmaamay wa yaxlifuuna billaahi innahum la minkum wama hum minkum waliya billahi waxay gunta kaga jarayaan inay idin ka mid yihiin inay danta dadka wadaan inay maslaxada ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa hum minkum idin kama tirsana waxaynu tilmaamaynaa alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya
munaafiqnimada calaamaadkii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay yihiin duul, madaahirtu ay la weyntay muuqaalkan sare. Waidaa raaytum tucjibuka ajsaamuhum baa ilaahay ku tilmaamaya muuqaalkoodu waa ku cajab gelin. Waa qof jecel dadka inuu muuqaal fiican ugu yimaado, laakiin quluubtooda iyo caqaayiddooda iyo waxay rumaysay inay aada u liitaan. Munaafiqiintu waa dad marka sifaatkaasi uu qur-aanku ku tilmaamay, ama khatartooda iyada haddaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo aan badnayn. Khatar waxaa ku filan inaynu taariikhda ku hayna nebi maxamed siday u galeen calayhi salaatu wasalaam, inay isku dayeen ciidankii dhammaaye uu watay thuluth ka mida inay la baxaan oo ay nebi maxamed kala hadhaan. Waxaa kuugu filan siday isugu dayeen inay saxaabada nebi maxamed madaxa isu gelayaan iyo dadka muslimiinta ah. Oo mathalan xadiidkii ka waramayay qisati lifk, xaadithadii ama dhacdadii ifkigu, nimankani siday markay ka soo hideen muslimiintii oo isku direen oo wax walba, yacni ma ghazwatu bani mustaliq markii lasoo noqday waxaa dhacay laba nin oo dhallinyaro oo saxaabaaba fara ka cayaaray, midbaa mid dabada dharbaxa ama haraati kaga dhuftay, kii kala cadhooday, dabeetana waa kuwii qayshaday yaalal ansaar iyo yaalal muhaajiriin ku qayshaday. Waa kii mowqifka ka faa'iidaystay ibnu ubay, yaalahaa samin kalbaki yaakulak, ama ilaahay uu ku tilmaamay inuu lahaa haddii magaalada lagu noqdo waa dadku biyeye burbu u kala baxaya, waa in la kala baxaa. Dabeetana nebi maxamed uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isagoo dadkii dejinaya, dacuuha faynaha muntin, war qabiyeeladan iyo waxaan isugu yeedhaysaan, bale makrigoodu wuxuu gaadhi karaa xad dad waaweyn oo saxaaba uu ka qarsoomi karo. Oo mathalan madiine iyadoo la joogo ayay nebi maxamed gurigiisii been ka sheegeen oo ay yidhaahdeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii waxaa ka haystay nin kaloo muslimiinta ka mida. Warkaasaa la faafiyey. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabay atarbiya bilaxdaath, muslimiinta dhacdooyin dhaba lagu rabaynayay, bil baan waxyi ka soo degin oo qadiyadda nebi maxamed looga waramayn calayhi salaatu wasalaam, ou nebi maxamed tashiga badinayay ou dadka wax weydiinayay, warbal saydin la tahay see wax u jiraan, cali la tashaday, usaamo la tashaday, bariire wax weydiiyey, uu arrinka ka waraysanayo. Xad bay nebiga ka gaadhay intuu masaajidka istaagay inuu yidhaahdo yaa macshara almuslimiin, membarka intuu nebigu fuulay oo ilaahay ammaanay ayuu saxaabadiisii la hadlaya, wuxuu leeyay war muslimiinay, man yacdirunii min rajulin qad balaganii canhu aadaahu fii ahli, war yaa iga cudurdara, yaa iga qabanaya buu nebi maxamed leeyahay nin dhibtiisu ay gurigaygii gaadhay. Nebi maxamed baa ka sheeganaya oo minbarka fuushan oo la hadlaya saxaabadiisiiyo wuxuu leeyahay waar nin dhibtiisu gurigaygii gaadhay, yaa iga qabanaya buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. ilaahay baan ku dhaartay reerkayga inaanan wax khayra mooyaane wax kale ku ogeyn, ninka ay wax ka sheegayaanna khayr mooyaane wax kalena kuma ogi, gurigaygana weligii ma gelin isagoo aniga ila socda mooyaane, ayaa iga qabanaya. Saxaabi baa istaagay, sacad ibnu mucaad la yidhahda, wuxuu ihi ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayga yahayna, reer buu madax u yahay markaa, hadduu reerkayga yahayna anigaa wax ka qabanaya, hadduu reerka kale yahayna nafar waa dilaynaaye, hadduu waxa tidhaahdaa shaqaha laga qabta annaga ka qabanayne. Saxaabi kalaaba tii qabyaaladahayd intay ku kartay ayuu istaagayo, wuxuu idhi wallaahi waa beentahay, waxaad sidaa u leeday waxaad ogaatay inaanu reerkiina ka mid ahay ninka laga cabanaya, mana dili kartid waxna kama qaban kartid. dabeetana saxaabi labaad baa istaagay, usayd ibnu xudayr baa istaagay, wuxuu yidhi wallaahi waa beentahay, waa dilaynaa shaqana waa ka qabanaynaa, wa innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, adna munaafiq kalaa tahay oo munaafiqiinta u doodaya. dabeetana waaba la ysku oogsaday, bal qiyaasi nebi maxamed oo minbar fuushan oo ninka cabanaya oo saxaabadii inay isku oogsatay waa shaqadii munaafiqu qabtay. dadaan nebi maxamed la joogin markaasay u galaya waa inay casarka isweeraraan, maadaama aanay nebina haysanin cid xakiim oo dadkan kala qaban kartaana iskaba yar tahay, hadduu harag shabeelkiisaasi gashado in yaroo fudud buu dhagaa isugu wada gelin karaa.
sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay qadiyadii kale intuu joojiyaba inuu dadka aamusiiyo oo yidhaahdo warbal aamusa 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 saxaabada kala dejiyo arrinku ninkii laga cabanayaba inuu dhaafo ay noqoto in saxaabadii nebi maxamed la kala badbaadiyo oo lagu kala badbaadiyo munaafaqa kani shaadhkan uu u gashaday odaynimo iyo sidan uu u dhaqmay iyo mashkilada tan taa macnaheeda waxay tilmaamaysaa munaafaqu khatarta uu ku leeyahay bulshada muslimkaa iyo waxa uu geysan karaa inta ay leeg tahay ayay tilmaamaysaa. waxaan se isweydiinaynaa leenahay sifaadkaasi munaafiqiinta ee qur-aanku wax badan ka sheegaya midhadh yarna aan ka soo qaatay haddaynu inaguna fehena kaba khallisno si ay dhacayso kollayba qaar wataa inay joogaan sidee loola dhaqmayaa dadka badh bay u muuqataa ciddii laga cawdaba in halbamoo yar madax lagaga dhufta aakhiraha qabte laakiin waxaynu u baahannay inaynu dib ugu noqonno nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam bulshada kuwaasi ku jiraan buu waday horta marka koowaad bulshada qabaa'il kale reeraa leh noocaasiya bulshadaasi munaafiqiintaa wadatay caynkaasiya bulsho arkaan ahluliimaan oo waaweynina ay ku jiraan iyo cumar iyo abibakar iyo rag la mid ay ku jiraan siduu ula dhaqmay baa isweydiin leh nebigu calayhi salaatu wasalaam. haddaynu isla qisadan dib ugu noqonno ghaswatu bani lmustaliq aw lmuraysiic, muraysiicna waa ceelkii laga cabayey, mustaliqna waa qabiilka la magaciisii ama reerka qaswada loogu magac daray ama ceelkoodii ha loogu magac daree. dagaalkaasi meeshaas ka dhacay markii laga soo noqday ee labada saxaabi ee dhallinyarada ahi farakalooleen ee dabeetana isku xanaaqeen ee wararkii badnaa ninkan munaafiqi uu ku hadlay, cumar baa adkaysan waayo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, dacnii yaa rasuul allaahi adrib cunaqa hada lmunaafiq, ilaahay rasuulkiisiiyow igu sii daa munaafaqa kanaa shaqo ka qabtee madaxa kan anigu aan ka jare igu sii daa. waxay isweydiinta leh inaynu garanno nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. nebigu qadiyadda tan siduu xalali waa mushkilo taagan, laakiin ma odhanin nebigu ninkani munaafaq maaha, ma odhanin in dil ma mutaysto, uma dilayno, laakiin ufuq intan ka dheer buu nebigu maxamed ka waramay calayhi salaatu wasalaam, aragti intan ka ballaadhan, qofku isagoo dambaaba isagoo dil xaq muta ayaa waxyaabo badan iyadoo la eegaya qaab kale loo manaj garayn karaa. qiyaadadu ama dadka hoggaanka haya waa inay noqdaan dad caqli badan oo aan wadciga midhmidh u qiyaasaynin ama u eegaynine bulshada iyo waxa ka ratibmay iyo sida wax u dhici karaan arki kara. nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dachu laa yataxadas annaas ana muxamedan yaqtul asxaaba, war iska daabu ku yidhi nebigu, dhaaf ninka kan, ummadda kale isugu sheekayn mayse buu nebigu yidhi, nebi muxamed inta la socotuu laayaa la odhan maaye. nebi maxamed wuxuu ilaalinayay ninkani waa munaafaq, dhib buu muslimka ku hayaa, laakiin haddana wuxuu nebigu ilaalinayay calayhi salaatu wasalaam sumcadda ah dadka muslimiinta ama nebi maxamed inta la socota inuu yidhaahdo wuu xujoobo madaxa uu ka googooyo inay dadka kale gaadho, waayo dadka kale u ta'wiilin maayaan u odhan maayaan, siduu imaamu nawawi fi saxiixi muslim xadiidka markuu sharxay u tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu xaq buu lahaa inuu dilee, laakiin dee gaaladu u ta'wiilin mayso odhan mayso, ninkani dhib buu geystay iyo kan buu geystay waxay uma odhanayaan, kuwii la socdayba madhiye, maxaa laga doonayaa? maxaa meesha ka muuqda marka? waxaa ka muuqda inaynu baranno ninkani dil wuu xaq mutay, wuu dhib badnaa, mushkiladiisu waa taa gaadhsiisnayd inuu haddana markii madiine la tagay qisadii hore aan ka warramayuu geystay, labada qise waxa horreeyey tanuu nebigu sii daynayo, isagoo shalayto waxaa soo sameeyey ayuu haddana markii madiine la tegay xaadisatulifki iyo wixii uu abuuray ee keentay in saxaabadii dhagaas la gasho, idan dilkiisu wuxuu keensan lahaaba muuqanaysaa? inta shush badan uu soo baxo oo dad badan ay garan waayaan sababta wax loo dilay oo warar badan la sheego oo qabaa'il badan ay madaxa isla geli karaan, idan nebigu calayhi salaatu wasalaam meel durugsan buu wax ka arkay. qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa maalan saddex aayadood oo qur-aanka ka mid a waxay sheegayaan munaafiqiinta iyo sida loola dhaqmayo.
كو إلهي سبحانه وتعالى وحلي يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلد عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. إلهي وحلي النبي الله جاهد الكفار والمنافقين قالوا يا منافقين بل جهاتا بل يري. لكن وين نسوي دينا السيرة دي عمل النبي محمد عليه الصلاة والسلام سيدو قلبه ولا جهاتا لما هي وح منافق ومنافق نمال له دلي تاريخ النبي عليه الصلاة والسلام انت انو اخريني كما هي انو وح انت الله صاقب طي نفاق له دلي بلا وح لدى عبد الله بن أبي حادثة الإفك مركو دقي صحابة دي iyagu saxaaba ahaa iyo iimaanku dhabta ka ahaa laakiin uu ninkani hadateeliye gafka galay waa la jeedalay oo iyaga xadul qadfi baa lagu qaaday. Laakiin xataa culimada taariikh ma sugayaan in cabdillaahi ibn ubay xataa jeedalka ara laguma dhufanin mustaxiyo yani raggii la midka ahaa waa la jeedalay laakiin cabdillaahi ibn ubay xataa jeedalkaasi kuma dhicin. waxaa la tilmaamaya markaas siduu ula dhaqmay wuxuu ula dhaqmay baan leenahay sidaasi uu leeyahay dacwo laa yataxadath innaas ina muxamadan yaqtul asxaaba. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii laga waramay munaafiqiin ayaa ilaahay wuxuu leeyahay hum alcaduw faxdarhum. marka koowaad ilaahay wuxuu ku tilmaamay hum alcaduw khabariyo mubtadii baa loo kala horreysiyo culamaa ilbalaaqa waxay sheegi jireen wixii xagga dambe mari jiray haddii xagga hore la keeno qasadka xagga hore loo mariyo waxaa ka mid ah in wax lagu qasrinayo waxoo lagu koobayo inay yagi kaanamaa la leeyahay iyagoo qurun baa ah colbo waa iyagaba ilaahayna yidhi kama murmayno markaa munaafiqiinu cadowyay ilaahay baa wuxuu leeyahay humul caduw colbo waa iyagaba la leeyahay subxaana watacaala gaalba colka ka weyni ee kasoo ka maray ee ka khatarsan ee naarta halka hooseysa gelaysa waa iyagaba ilaahay yidhi garannay. maxaynu ku samaynaa markaa? ilaahay wuxuu yidhi faxdarhum ka digtoonaada, waa inaad nolosha manage garayn kartaa, waa inaad caqliyad ah isticmaali kartaa, inaad isna hayn karto dadka muslimiinta aanu kaa fitnayn karin, dhibtu gaalada kaaga geysan iyo warku kaa geynayo waxana aad manage garayn karto, waa inaad contain garayn kartaa alixtiwaa. culamadu yidhahdaan waa lagula dhaqmi karaa siyaasatu lixtiwaa. munaafiqiintu jihaadkii nebi maxamed raaciyeen iyadoo loogyahay inuu munaafiqiin yihiin waa kuwii khasbatu tabuuk intay nebiga raacaan akhrinayay waxaan la akhrinin ilaahay rasuulkiisa iyagoo ku jeesjeesayo ku dheeldheelaya bay socdeen. waayo sifaatka nifaaqa waxaa ka mid ah waxaan kaftan gelin bay kaftan galaan kaftan geliyaan kaftanka kuma jiraan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka qoran iyo diinta wax lagu kaftamaba maaha baabka kaftanka la yidhaahda ma galaan. laakiin munaafiqu wuxuu ka dhigaa wax laiskaga kafkaftamo lagu cayaaro. ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo iyaga ka warramaya walain sa'altahum layaquulan innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. waxay odhanayaan haddii la weydiiyo waa un jidkaan isku dhaafeyno waa dheeldheel iyo kaftan iyo bay naga ahayd war ma ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesayseen baa ilaahay leeyay laa tactadiru waxbaha cudur daaranina baa la yidhi qad kafartum waa gaalowdeen haddana lama dilin waxna looma geysanin. ciidankii muslimiintaana ila socdeen may ahay dad kaa tegaya maaha dad baaba la fardhiyaayo kaa hadha oo aad tidhaahdaa warina kala kaxeeya ma hadhayaanu nebi maxamed bay xataa dagaalku ku socday dhex socdaan dan kalena male inay wax fasahaadiyaan bay u socdaan haddana iyagoo caynka u socdo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wadi karayo hayn karay. idan bulshada qiyaadaadka hogaamiye muslimkii waxa loo baahan yahay dee masaajidka safalawalka oo qura lama wada munaafiqiintaaba safalawalka gasha markay doonto sida daraaddeed qofku waa inuu noqon karaa ama qiyaadada islaamiga waa inay noqon kartaa dad hayn kara bulshada dhammaantood. saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala humul caduwu baa ilaahay yidhi colwa iyaga laakiin see loola dhaqmayaa faxdarhum qaatalahum allahu annaa yufakuun baa ilaahay yidhi ka digtoonowun iska ilaaliya baa la leeyay subxaana wa tacaala. ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala aayadda saddexaada ka warramaysa qaabka loola dhaqmayo
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يسدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. إلهي وحول إلهي سبحانه وتعالى وادول هدي الله ويره إلهي يا رسول كيسا يا دين تيسا واركالا يا راعة هدي الله يراده وحضر كسابا إلهي إلهي يو كم رح ديك يو كعرر يو كسيجي سنية كوا دين تا كعرر يو كسيجي سنية لما أوران مضحا كقر إلهي وحول إلهي فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك هدي بلايا هلا يشوف بل كور مرك بلايا كل عضه إيه هدنا أنت كوي ما دان أرانا يان وحي أن ودنا نجو حاجة يوم بين نجاهي أرنكم بمشى نورا يكون عضي وحي نجاهي دون إحسانا وتوفيقا إله يحيي سبحانه وتعالى أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم وكو إلهي أجي هي وح قلبك كجيرة نوعيهين إلهي وأجي بالله يري سبحانه وتعالى لكن ما حيكون سمي فأعرض عنهم بالله يري اسكت يسوع وعظهم واني وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا نفه هذا واحد كتير هذا بالله يري سبحانه وتعالى واحد وش يكتا ور ميل فقارك ور بليغ أي وحقوق هذا كرانو تلما وحلنا المنافقين تقار كم إذا بقى إلهي أنتو نبي محمد وحي ضي الله شجعين وهب المنافقي وهب المنافقي وهب المنافقي وهب المنافقي أو أنتو الصحابي صحابة كم إذا أوي ري سنا وش شجعي حذيفة بن اليمان صاحب سر الرسول الله نبي محمد عليه الصلاة والسلام منافقين منافقين ما لقوه بابو مقعيد وضو شجعي هبلين منافقي هبلين منافقي هبلين منافقي لمن الله إنن وحك لنا اللي هم جيش برشيد كم إذا هاي وحماشة تعالى مركا وحيتها وحلوبة هي منافقه وبلاي كل النور وقال كل الشوغة وكاربتي سؤي قارسي سنتينو سعد بن معادية سعد بن عبادة انتو سكهر كانو يو سيد بن حضير وركو كقارا انك منافق تجادل عن المنافقين انا يجي سكوي لادا ور منافق باطي منافقين تودو ذي وكقارا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنه جرجي سينتو تشوش كفره بلدن وركاسي وفافه لكن وحلا ينبر القرآن بدن بإلهك سودة شيء حادث هذا وحلا ينبر ورر كينين نفافين شائعات كينين دقيسنين قفك مسلمين تي وحاسين أنو كشقينين وركو عدة كشقلين لجاي حتى هداي ورن قطية وحكة قبض كيد إن سوق الله جور من عدي وحكة قبض كريسي كشقلة هيدين لوجيو وحلا ينبر إياه جماعة المسلمين تيددك مسلمين تاين أنو منافقين تكلك حينين سيدة درادد هي حديثك الشيخين كورين إياه بخاري يا مسلم يا ترمذي يا نسائي يا أحمد يا غير كود بصوا صارين زيد بن ثابت باو حلي مركي النبي عليه الصلاة والسلام وحد قبطي وكسر نغضي أي منافقين تي كوحدن وصحابة ددك نبي قال دقال قال يا كحيستين إيم الله صار نقضي شبكي هذانا مسلمين تكون دعي قوب توا قوب عن كي وقت قياس عيدا كي صدح قيبا ضو قيبا إلا تجاه هلا تجاني هدات سو قول يستوى حضر الله وحب ما هوا حي جيستين قول ملتريو عادينا ما يدعين ومسلمين تتدبات بقى لقد لي ونبي قادر كي بقى لقد لي أسد كي صحابة لقد لي حمزة بن عبد المطلب وبلوال لقو قوي وتمثيل بقى لقسمي ونبي محمد بقى قد قد عي عليه الصلاة والسلام ونبر قد عين وحد بقى لقارسي ونبي قد صلاة دي سرچوبة كنتو كان كرواي حد بقى قادرين ليدي نبي قيبا ورد انت وصحابة اسكفر فرصته حد بقى قادر رقي وحد كده قال لما يبرد مركي الله تشبي أورد كي أي مدينة كو قالين الله تشبي وأرد كي دت كي ماشى كعرري قار كم دي أي مدينة قالين أو قار إسكفر فرستين عيدا سيدا وشابي وربتين تالي يسوع قادي نمن كي صدق بقول إنك كحيستي مركي مدينة لو قصوا نقطة بس حابد مرن توحيد يعني نمن كوالله ينا نمن كوان شغل لك غبطة وين الله يا
wuxuu leeyahay Zayd ibn Saabit waxaa soo degay aayaadkan Qur'aan ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaga warramayo fama lakum fil munafiqina fi'atayn والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضل الله فلن تجد له سبيلا ورمحايد كل دعيبا إلى هيلة يا منافقين تلا بكو حوض ونغا هكا مرمين أني منك منافق ومنافق لكن لما أرنى أني منك اللاي إلهي باكا ورمى صحابة يكون مرنتي واروحا سوچبا أني منك ينوغ يستيم حين كسمينا رقب بدا إليه مكا فئة إلى دي نقتلهم فرقنا إلى دي لا ilaahayna quraanku ku soo dejiyay sida tan buu uga warama aan uga jeeda munaafiqu wadul khatara wadul kaasi naarta ugu hooseeya wadul bulshada muslimka la nool laakiin waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ahayna koow sifaadka nifaaqa inaynu fahamno si aynu inagu nafteena uga tahiri karno laba inaynu sifaadka nifaaqa fahamno cidday ku ururto si aynu u garan karno calaamadkii nifaaqu inay qofka kan ku urureen waayo qofna qalbigiisa waxa ku jira ilaahay unbaa uga la garan maayo saddex waxaynu u baahanahay inaynu baranno sida aynu ula dhaqmayno aynu u manage garaynayno dadka ummadda ama hoggaano haya ama aima u ah ama horseed u ah ama dhaqaya inaanay noqonin caqliye fudud oo ah inuun wixii gaaloobaba laga takhalluso ama wixii dhib geystaba dhagta dhiigga loo daro inaanu noqonin qadaayaadka islaamiga ee waaweynay inay u baahan yihiin in si xeel dheer oo fog ay u arkaan dadkay gacantooda wax ku jiraan oo ay gartaan markaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibta intaa leeg iyagoo u geystay oo dagaalada dhan sababay inay jabaan muslimiin badani ama dhib badan ay ku dhacdo oo guryihii nebiga waxaa ka geystay oo saxaabadii sidaa isugu diray oo duulkaasi uu haddana nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cafwi iyo tasaamux iyo dulqaad iyo dulqaad qabinimo ku jirta maaha kan ka warramaya yacni maaha dulqaad qabiya waan ogeyn waxay geysanayaan ee waa dulqaad garanaya faxdarhumta waa dulqaad garanaya inaad ummadda munaafiq madaxa ka saarin waayo ilaahay baa kuu sheegay yuhliku alxartha wannasr waa dulqaad garanaya haddana inaan la dilina bulshada lagu dhex wadi karo idan waa inuu garan karaa dadka hoggaanka u haya ama muslimka ama hogaaminaya inay bulshada islaamiga ama unisba sheegtae magacaasi huwaday inay intay dhiiggooda iska ilaalin karaan iska ilaaliyaan inay wadi karaan oo dadka kan iyagoo munaafiqiina iyagoo juhala ah iyagoo ducafaa inay wadi karaan dariskaygu markaa waxaan jeclay inaan iska soo koobo aanan waxba badinin sifaad badan baa qur-aanka warramay qur-aan aad u tiro badanna oo de suwar dhan oo qur-aana markaad akhrido baqara markaad akhrido aali cimraan iyo ghaswatu uxud waxa laga sheegaya markaad akhrido tabuuk iyo wixii ka dhacay iyo suuratu tawba alfaadixa iyo markaad akhrido suuratu lmunaafiqiin iyo waxa alla kaga warramaya markaad akhrido suuratu laxzaab iyo ghaswatu axzaab iyo wixii ka dhacay reer banu lmustalaq iyo wixii ka dhacay iyo qisadooda markaad akhrido markaad akhrido ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kaga warramayo reer banu qurayda iyo suurat alxashr iyo waxaa laga warramaya iyo reer banu nadiir reer banu nadiir iyo suurat alxashr alam tara ila aladiina naafaquu iyo aayaadka la mid a yacni qur-aan aad u tiro badan baa ilaahay kaga warramaya waxaasoo qur-aana waxaa loogu warramayaa in innaga wax layna baro oo layna baro calaamaadka munaafaqnimada inaynu baranno iska ilaalino oo nafine aaminka ma aha xandala markuu yidhi abibakar uu ka soo horbaxay muxuu yidhi naafaqa xandala xandalat ilaswad ibn alaswad markuu u yimi abibakar wuxuu yidhi naafaqa xandala abibakar markuu weydiiye u yidhi maxaa kugu dhacay wuxuu yidhi dee nebiga markaanu la joognana caynkaasaanu markaanu caruurta iyo reeraa iyo xoolaa iyo waxa kan unimaadnana wixii badnaa ayaanu arkaynay jannadi iyo naarta inaanu arkaynaa baad moodaysay buu leeyay markaanu nebiga la fadhinay hadhowna uun xoolihii iyo reerkii iyo dumarkii iyo waxbaanu ku mashquulaa abibakar arrimahaasi cid walba waa haystaanayna wadi buu yidhi nebiga inoogey yacni abibakar baa is ilaalinayoo raba inuu isdhowro bale ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya dadkuba inay laba yihiin min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim
ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما دتك بي إلهي وحو قيبني الصادق صادق أنا وحلو الشيء مد شتكي كل انت هي مد سجيين وكل انت كهذا كلام وحلو الشيء إنه يهين منافقين إذا النفاق نوين يني يربين إنه كنت تلقى المصفات كيسين إنه سكت طاهر يالك أرنا هديين صفات كقلبي جا يا هديين صفات كعملي جا يا حادثتي رب ضن النبي محمد كصار أرطي أي شيء سعى عليه الصلاة والسلام إن إنه كده ده لوح إنه سكج الطاهر يال الهين ومثلا وح كم ده تصل على قرها دان دسيو حديث كشيخ الألباني سلسلة وكسر أروني يا إمام الترمذي نو صار صاري وحسن كنت المامي يا شيخ وحلي من سلى لله أنس بن مالك وحلي من سلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى منك أفرطن مال موت جماعة كنت كده لكن أنا رك عدد دم بس هو قارن التكبيرة الإحرام كإمام كالله حدا إنه وإنه ما له شو قنون بالله قيمة وعند لو كقارن أجمع جماعة وحرون إن تكقارن التكبير تهور إمام كالله أكبر تنا الله حدا والله حدا النبي محمد ليه إمام كالتكبيرة تهور الله حدا كتب له براءتان بالنبي لبس شهادة بالصيا لبس سيرتيفيكيت لبد الشهادة وامحي وبراءة من النار هي براءة من النفاق براءة من النار منافق وحلا في الدرك الأسفل بقول لكن وحلا لا يكن وحلا سيني براءة وكذا إرادة النفاق نار تو كذا إرادة هي سيرتيفيكيت كلو عدينا يينا منافق هين وهي منافقين تواتي لغوت المامي وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا منافقين توحل قلت المامي صلاة دي جمعة حتى هدي ما داننا النوعيات كأيهين وحل قلت المامي هدي الله في اللي بلكوا وقال لها هين مساجد كمحي إن عيد ما كم غناتين هدي الله لا مساجد ك شر محمد ما مر قدرت كتوهي وحوقا وقايمين أيها سفلا والكادت كود شوقنا وحا إلى ينوت المامي هنا الصلاة جمعة الصباحية عشاء يكوى عصر كي صلاة سيني كوبا دقين لكن وحل ينوت المامي إنك أفرت المالموضة أن جمعة بها بصامين مالك استا تكبيرة ده هرتشوغا إنه لما سيرتيفيكيت لي وحنا نقول شيء ده مركا درس كريم ما هاد درس يعني كوكو بكره صفات كم منافقين تي القرآن كي السنة ده يكورنتي لكن وهو قطص إن أنا دين تلما ما القرآن كي إنه هلك هاك تاجني هاي يحديث كنبي جو صفات كم منافقة إنه بهنا إنه نسكا إلى علينا كاسي وكو كلا بعد يعني ربنا إن تلما ما نوحي هاي إن إنه قرنه خطر تقولي هاي منافقه قال كوك خطر بدني كصد هذا عن ربينا تلمامنين ويهي إن إنه قرنه عواطف تيون على إن الإسلام ودت كسور جدو على سنة إن أنا قادنة إن إنه قرن كرنا أمد هديبة أد هرموت كان نقطة سيدا دوها نن كريسو أما سيادو معمول كريسو هي منافق هي غير منافق بين أدواري كرتو وبرشدة مسلمين تات كده حلالين كرت الدعايات كان يدب تاني وحكن إلهي وحن كبر يا إنه حقا إنه وافتشيو نفاقنا إنه قد يريو شركو دنا إنه قد يلاليو إيه إيه قال بي إلهي شركو دنا إنه قد دورو إن نكو صادقين تكت المامي سفكا كسهر جيدا إن الله سبحانه وتعالى إنه قدره والله أعلم بالله توفيق السلام عليكم.